dadweynaha ku nool magaalada Cape Town ayaa waxa ay aragtidooda ka dhiibteen sida ay u arkaan shirka dhowaan Muqdisho ka furmay. Waxaan makaroofanka la dhex qaadnay dadweynaha iyagoo aragtidooda ku soo gudbiyay bartaan aan ku leenahay YouTube-ka iyo baraha bulshada. Waa kan muuqaalka dhammaystiran ka daawo kanaalka Xasan Absug Official. Maxamed Faarax jooga magaalada Cape Town ee waddanka South Africa. Horta shirkan waan taageersanahay, waxaana rajaynayaa insha allahu wax khayr qaba inuu ka soo baxo, sababtoo ah shirarkii hore wuxuu kaga duwan yahay midkan. Kan ra-iisul wasaare Roble ayaa mas-uuliyadiisii micnaha gacanta ku haya. Kuwii hore oo fashilmay noocoo doonaha u fashilmay waxaa gacanta ku hayay madaxweynihii hore xilkiisii dhammaaday Farmaajo. Sida aan aaminsanahayna wax fashilka u keenayna inuu asaga ahay ayaan aaminsanahay. Marka insha allahu shirkan inuu najaxo sii socdo, les afgarto doorasho lagu aadaan rajaynayaa. Walaahi aad weynaa u soo dhaweynaynaa maadaama Soomaali oo idil iskugu timid shirkaas. Waxaana soo dhaweynaynaa si wanaagsan u soo dhaweynaynaa hadaan nahay dhalinyarada ku nool qeyb Koonfur Afrika. Waana ku faraxsanahay inay Soomaali isku timaado ay kulanto. Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa Soomaali. Waxaa ka rajaynaynaa shirkaasi dadka ku kulmay madaxda ku kulmaysa in war ay ku farxaan Soomaalida ay u soo saaraan insha allah. Qaabka duu shirku ku furmay hordhaciisana waxaa ka muuqata natiijo wanaagsan inay ka soo bixi doonto. Marka waxaan rajaynayaa natiijo ka soo baxdo. Waana soo dhaweynaa. Xasanow, farqi weyn baa u dhaxaysa. Dadku intay kala shakisan yihiin ma midoobi karaan, laakiin haddii shirku meesha uu ka baxo fikradaha waa la miday karaa. Waxaad ogtahay bil ka hor markay imaanayeen madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland, qaabka ay ku soo galeen sawirada ka muuqday waa sawirku wuxuu bixinayay saansaan colaadeed, laakiin haddaad u fiirsatid kii dambe wuxuu bixinayay saansaan nabadeed. Marka saas ayaan leeyahay farqi u dhaxay. Maadaama ay dowladdiina ku qanacsan tahay, dhanka mucaaradkana ay ku qanacsan yihiin inay doorasho la wada caado, aadaa u qanacsanahay. Waxaan u rajaynayaa inay nabad ka soo baxdo iyo xasilooni iyo is-afgarasho. Anigoo ah magacayga Yuunis Xuseen Caliyow, shirkan maanta laisugu yimid, waxaan ka rajaynaynaa guushii ugu dambeysay ee rajadeedii ay aada u fiicnaato, doorasho loo wada dhan yahna in la aado.